ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland ayaa si rasaasi ah dhex martay markab jidii xarig internet oo laga leeyahay dalka Djibouti, sida ay sheegeen ee la wareediyo lagu kalsoon yahay oo kaag dhaw ciidamada ilaalada xeebaha. Xisbiga mucaaradka ugu dayay arintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay hore uga digeen arintaasi isla maraantaana xukuumadda Soomaaliland aanay wax dhaqdhaqaaq ka sameynin. Xogayaha warfaafinta xisbiga cadaalad iyo daryeelka Cuud Yuusuf Kiise Cabdullaahi oo warbaahinta arintaasi kala hadlay ayaa yiri: "Saaka waxa imanaya wafdi Djibouti ka socda ayaa soo gaaray Hargeysa ama Soomaaliland. Xisbi ahaan waxaan isha ku haynaa wafdigaasi. Waxay la socdaan, waxay u imanayaan. Waxaanan ka hadli doonaa haddii Ilaahay raado markii maanta yimaadaan oo xogtooda aanu helo. Isla berrina waan ka hadli doonaa. Shalay un bay ahayd markii munaasabadda qabsanayeen. Ay Ilaahayan berberaan u marinaynay hal mas'uul oo Soomaaliland matala. Aanu joogin xafladda. Dalaan jiritaankaagaba qirsanayn. Soomaaliland jiritaankeeda baan qirsanayn. Sababtu maanta uu soo degayo waa calaamad su'aal weeye. Danta ay naga leeyihiin ay u yimaadeen, dan ay leeyihiin bay u yimaadeen. Insha Allah waan haddii Ilaahay raado si faahfaahsan baan uga hadlaynaa. Soomaaliland waxay leedahay xeeb aad u ballaaran bay leedahay. Dalalka dunida ugu xeebta dheer lahaa bay ka mid tahay 800 kilomitir xeeb ka badan bay leedahay. Waa nasiib darro in maanta la isku qabsado aynu Djibouti xarigiisa oo hore baarlamaanka Soomaaliland uu ansixiyay iyadoo xisbi ahaan aanan anagu marka horeba aanan aaminsanayn inaynu dal hoos tagno oo aynu xarigiisa isticmaalo. In haddana maanta la yidhaah badda la soo marinaya, Soomaaliland miyaanay bad lahayn iyadu?